السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو عن وناكسن دابديال ميلول باجوكتان يسيو البو آدنو دابريستان هالكني وهدول دمت تي في وعندنا كسر باتان دابديال ورركي وقدم بيا رمها سوماليا تاريخدو وحي كوبيغان تاي كوبي طبانكا بيشا فراد سنتكونه وان لبادا كون ايو كوبي لباتانكا ودبادا هقوة وين ادوركينا كودا بندون تان نوحا كميدا madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane ahmed abdi kaariye qorqor oo ku dhawaaqay in madaxweynaha dowlad soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo uu la mid yahay musharaxiinta kale u tartamay xilka madaxtinimada ee doorashada fowdan ugu soo heysay 2022 ka baraadka kala aad warkeena ku daaban doontaana waxa kamida qaramada midoobe midowga yurub igaad iyo eu da oo farina markaasi aad u diray madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dawlad goboleedka dalka Soomaaliya warbixin ayaan idin ka haynaa oo aad ku daaban doontaan waan laga dhax bilaabay madaxda dawladda Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay xog dhameystiran ayaan idin haynaa oo aad uga bogan doontaan warkeena sidoo kale daabadiyaal qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan waxa ka mid ah dawladda federaalka Soomaaliya oo ismada Puntland oo diray codsi karana madaxweynaha maamulka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan waxa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Roble oo isku shaandheen ku sameeyay golihiisa wasiirada iyo waxaad ku daaban doontaan daabadiyaal cod tir ah oo laga duubay koroneel ka tirsan Soomaaliland oo markaasi la hadlay dad jooga magaalada Muqdisho qodobadaas iyo qaar kale ayaa daabadiyaal warkeena ku daaban doontaan balse daabadiyaal intaan gudagelin qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan hadii ay tahay markaad kugu horeyso aadna soo booqatay waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe gambaleel ka furasay muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro asxaabtaad waa la wadaagi kartaa wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa waadna ku baasantiin aynu gudagalno warkii oo dhan aan ku bilaabay daabadiyaal maxkamadda ciidamada militariga Soomaaliland ayaa maanta 2 sano xabsi ah ku xukuntay Corneel Jaamac Dulal oo ka mid ah militariga Soomaaliland maxkamadda ayaa Corneelka ku heshay dambi ah inuu xiriir la sameeyay shakhsi joogay magaalada Muqdisho isla markaana uu kala hadlay arrimo la xiriira qoys taasi oo ay maxkamadda ay ku tilmaamtay dambi maadaama Soomaaliya ay ka soo horjeedo qaranimada Soomaaliland sidoo kale maxkamaddu waxay laashay in Corneel Dulal uu ku kacay khiyaano qaran iyo kacdoon ciidan kadib markii cod tir ah oo ay soo bandhigtay xeerilaalinta ciidanku ay caddeyn kari waayeen in uu yahay codka saxda ah in uu yahay Corneel Dulal Soomaaliland ayaa loo arki karaa mid naceeb gaar ah ka dhaxabuureysa qoysaska ka soo kala jeeda labada dhinac ee Soomaaliland iyo Soomaaliya maadaama dadku ay xidid iyo xigaal yihiin sina aysan u kala maarmin tan iyo sanadii 1919kii Soomaaliland ayaa waxay sheegtay in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ma aysan helin xilligaasi ilaa iyo waqtigan ictiraaf markaasi caalamiya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xilalkii uu u kala bedelay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdullaahi Omar ayaa markaasi laga qaaday xilkii uu hayay waxaana loo dhiibay xilka wasiirka shaqada iyo sidoo kale arrimaha bulshada sidoo kale Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo magacaabay xilka wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada isbeddelkan uu sameeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Roble ayaa waxa uu ka dambeeyay dalab ka yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu tixgeliyay codsiga ka yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Farmaajo macaddo sababta keentay talaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Roble waxaana xusid mudan in wasiir Omar uu ka mid ahaay wasiirada ugu muddo dheer isagoo horey markaasi ula soo shaqeeyay ra'iisul wasaarihi kor ee Roble mudane Xasan Cali Khayr halka duraan uu xilka joogo oo wax ka yar 6 bilood isaga oo la magacaabay markii uu xilka la wareegay ra'iisul wasaare Roble wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in isbeddeladan ay ka mid tahay arrimo siyaasadeed iyo danaha ku xeeran xilliyada doorashada isku shaandheyntan kooban ee uu maanta ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Roble ayaa waxay ku soo-adeysaa xilli uu dhammaaday muddo xileedka hay'adaha dowladda isla markaana khilaaf uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya sidoo kale waa markii ugu horeysay ee ra'iisul wasaare Roble uu isku shaandheyn uu ku sameeyo golihiisa wasiirada tan iyo markii
وسجالي تبانكي سبتمبر سنة كينسوة دافن اللبادة كوني لباتنكا ومركاسي مقعابي حكومة ديسا وكسو آذي حيلي مركاسي كالقور السياسي ودالكا سوماليا ولوغها وغجرو كو حكوه بيسان بستولة دايا حافظة سيبيانو عيدك مذا هودان كدلي مانتا سركال عان كا حافظة كان ترسناع عيدا مذا بوليسك سوماليا سركال كل دلي يا وحا لغو مقعابي جريقا شان لما هادا عاليه علمي ومركاسي نانيستي سلو يقان مها دولار وعانا لغو توقتي قراش كويا لو اغار كاسي بيانو هالكاس او اسوغ مركاسي لغو ايبيو قدارت يا عانها ومركاسي ساقو مسؤول كاهام كوعدا ديلكا جيستي ايا مرحوون كدور حاباد كاقا دوفاتي قيبها سرعي جيركيسا وحانا اوغو دنبينتي اصور تقشي اني ميشا اسكا بحسدان انكا ستو عيدا مكادرسن كوا بوري اسكا اي اسكو ديين اليقا عانتا كودقا نرقي فالكاسي كدنبيين سركال كان ديلكا لو جيستي ايا عان كاها مقالا دا مقدشا قار هان داق مدا هودن وحونا هيستي عيدا مقارا هو اسكا مركاسي كا مرقاتان إذا ما كترسن كوا بوليسك سوماليهد أياه غاري هالكا او ديلكا كدعاي كوا سيو غوبتا كقاضي ميتكا إسلا مركانا جي حارون تهايد دا بباريستا اي سي اي دي دا قوعد عالشباب عيا يدو شاكتين مسوليهد ده ديلكا لو جيستي سركال كان وحين عالشباب كو شاكتي انو ها سركال مدبادن هرتاقنا شعائر تا اسلامكا واسيدي هادا الكودقين warbaahin ta ku hadashay afka kooxda al shabaab ayaa iyadu waxay sheegtay in sarkaalkan lala dilay ciidamo ka tirsan ilaaladiisa inkastoo aysan jirin ilo madax banaan oo xaqiijin kara sheegashada kooxda al shabaab maaha markii ugu horeysay ee sarkaal ka tirsan ciidamada ay dable hubaysan ay ku toogtaan magaalada muqdisho haddana waxay dhacdadan ay ku soo beegmaysaa xilli uu dalka marayo marxalad xasaasi ah magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dadaal xoogan oo wadaan dhinacyada kala duwan dadaaladaasi oo la doorayo in la isku soo dhaweeyo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedada dalka dadaaladan socda ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii ay mar kale miiska wada hadalka isku soo noqon lahaayeen hoggaamiyasha dawladda federaalka Soomaaliya si markaas xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dadaaladan iyo waanta socdo ay qayb ka yihiin wakiilada beesha caalamka siyaasiinta hoggaanka ururka bulshada rayidka iyo dhaqanka ila ku dhow dhinacyada wada hadalladaasi ayaa waxay shaaca ka qaadeen in madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah kuwa dawlad goboleedada ay ka cagajiidayaan waanta laga dhax bilaabay ee markaas lagu doonayo in dib isku soo laabto halkii sana laga sii ambaqaado wada hadallada arrimaha doorashooyinka sidoo kale xubnaha wada dhaxdhaxaadintan ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka muujeen in ay guuleysan doonto waantooda isla markaana ay dib u bilaaban doonto shirarkii u dhaxeeyay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada dhawaan ay ahayd markii dawladda federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in ay fashilmeen wada hadalladii gogol xaarka u ahaa shirka qaranka ee ka socday teendhada afisyoone ee magaalada Muqdisho iyadana dawladda federaalka Soomaaliya fashilka shirkaasina dusha ka saartay madaxweynaha maamulada لان ايه جب لان سعيد عبد الله الدني يوسدو كلا احمد محمد السلام احمد مدوبي ولي دابو ديال وحاد دابو نيسان برامش كارما سياسة داوات كلا سعوتان دولة دمت تيفي بالي من كان سوق بتوغض بكحيقا مدعوينها دولة قبليتك قلم دوق مدن احمد عبدي كاري قورقور او رئيس قارة سيي تلفشن كا سومالي كيبول ايا كهدل احرما دورة سيدا شركة افسيوني عبسيدا اللقاقب ان لسمي مدوكرور سيهورلي عداد اسكحو قن ايه كي ما نهي دنك بيش عالم كا ايه قدب كلو حساسيا ورئيسك نو هرلعي سلسي داي ايه مدحوين عبد كاري قرغور وحا او مركاسي كسو هذا القاضي حرير كالسياسي دا ايه هاتن كلا نحي مدحوين وقت جي سنة ماضي مبدن محمد عبد الله فرماجو ما داما او كمي دي هايو قامياش ما منقبل ايه مركاسي تابع سن فيلا سوماليا مدحوين عبد كاري قرغور ايه وحا او شاعة كقاضي هدي او فرماجو si rasmi ah ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa uu la mid doqon doono musharaxiinta kale ee sanadkan 2022 ee u tartamay xilka madaxtinimada ee dawladda federaalka Soomaaliya ee 4 sano ee soo socota wareysigan uu bixiyay madaxweynaha maamulka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah isla markaana dawladda Soomaaliya ay shaacisay in lagu kala tagay wada hadallada shirka afisyoni si kastaba dawladda Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo kala guur ah waxaana wali ismarwaa uu ka taagan yahay hannaanka doorashooyinka dalka ee dhacaya sanadka 2022 qaybihii dambe ee warkeena ayaan isla soo gaarnay
qaramada midoobe midowga yurub midowga afrika iyo gaad ayaa waxa ay yeesheen kulan looga hadlay waxa ay ugu yareen halista xoogan ee ka dhalan karta doorashada dib loo dhigay ee Soomaaliya iyo ismarwaaga wada hadalada madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedada kulankan ayaa waxa ay yeeshay kaliya xogayaha guud ee qaramada midoobe ee arrimaha Soomaaliya agaasimaha afrika midowga yurub Rita Larinja madaxa siyaasadda ee midowga Bankole Adoyem iyo xogayaha guud ee IGAD qoraal ay soo saareen kadib kulankooda ayaa uradan waxa ay ku sheegeen in ay si aad ah markaasii ugu walaacsan yihiin ismarwaaga siyaasadeed uuna saameyn xun uu ku yeeshay ammaanka nabadda xasiloonida iyo sidoo kale baraaraha Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqeen hoggaamiyaasha dowladda Soomaaliya oo horkac iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Farmaajo in ay danta qaranka ay ka hormariyaan midda shaqsiga ayna dib markaasi ugu soo laabtaan wada hadallada si ay u raadiyaan istanaazul ku aadan arrimaha la isku hayo una xaqiijiyaan inaan marnaba la qaadin ficillo dhaawici kara xasiloonida Soomaaliya qaramada midoobe midowga yurub midowga afrika iyo gaad ayaa ugu dambeyn sheegay in si dhow ay ula socdaan xaaladda dalka Soomaaliya sidoo kalena madaxda ka cagajiidayo inay xal ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya tilaabo sharci laga qaadi doono si markaasi dalka Soomaaliya uusan ugu laabanin wadada burburka ugu dambeyn daabadayaal dowladda federaalka Soomaaliya oo warkacay madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ismada Puntland ayaa waxa ay ka codsaday in ay damaanad qaadaan madaxweynaha maamulka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dareen warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay dowladnimo TV u xaqiijin in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in markaasi la keeno magaalada Muqdisho ismada waaweyn ee Puntland si ay damaanad uga noqdaan heshiiska lala galo Saciid Cabdullaahi Dareen madaxweynaha maamulka Puntland iyo inay mas-uul ay ka noqdaan inuusan mar dambe meel uga dhicin sharafta iyo karaamada Soomaaliya inta uu madaxweynaha ka noqday Puntland bilowgii sanadkii 2019ka waxaa xoogaystay khilaafkii u dhexeeyay Garowe iyo Muqdisho arrintaas oo salka ku hayso dana shakhsiyadeed iyo kuwa shisheeyo sidaa darteed ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ismada Puntland loo cadeeyo mas-uuliyadda dhankeeda si adkeynta afarta qodob ee dastuuriga waa qodobka 54aad oo ay ugu weyn tahay ilaalinta faragelinta shisheeye iyo ilaalinta xuduudaha Soomaaliya inta looga xiriirka ismada iyo xukuumadda dane ma fiicno arrintaasi oo la sheegay in ay salka ku hayso dadka kooxaha ka tirsan sidoodaba ma aaminsana dhaqanka iyo xeerka soo jireenka ah ee Soomaaliyeed lama garan karo in ismada Puntland inay damaanad qaadi karaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dareen iyo in kale gudahaan daabadayaal qodobkaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen dowladnimo TV intaan daabadayaal warkankiisa xigaan ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafay sidaas assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh Don't let me choke.